baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ka dooday doorka baarlamaanku ay ku yeelan karaan arrimaha amniga xilliga ay ku guda jiraan kalfadhigooda shanaad kulankooda lixaad, sidoo warkan magaalada Jowhar inooga soo diray Cabdi Fataax Saki. Sidaan ognahay, gobolka Shabeellada dhexe magaalada Jowhar waa meel amnigeeda heer sare uu yahay. Duurka annagaa ma nihin, ciidamadiina ma nihin, mana nihin muxuu ahaayey qolo si gooniya ugu xilsaaran baarlamaan aan nahay. Waa kulan dood wadaag ah oo ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Kalfadhigii shanaad kulankiisii lixaad ee goluhu waxa ay kaga doodayeen kuna falanqeeyeen doorka xildhibaanadu ay ka qaadan karaan arrimaha sugidda amniga ee deegaanada Hirshabeelle. Xildhibaanada ugu badan ee dood wadaagu waxa ay soo jeediyeen in korjoogtayn joogto ah iyo la xisaabtan lagu sameeyo laamaha amniga ee maamulka Hirshabeelle, si gaarna wasaaraddu ay laamaha amniga hoostagaan ee ah wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanka doorka ugu aadan amniga waxaa ka mid ah korjoogtayn la korjoogeeyo wasaaradda amniga iyo isla xisaabtan. Waaritan hadda Muqdisho, inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiinayaaba fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya dadka walaalahay ku geeriyooday qaraxa ama ku dhaawacmay kii hadartaana Muqdisho ugu dambeeyay Hirshabeelle ahaan anagu haddii aan ahana. Waxaan dhihi lahaa haddaan ammaankeenna sugnayn, horta aanu is-aamino, is-cafino, isla howlgalno, ka bacdi ayuu amniga sugan karnaa. Duurka annagaa ma nihin, ciidamadiina ma nihin, mana nihin muxuu ahaayey qolo si gooniya ugu xilsaaran baarlamaan aan nahay. Duurka baarlamaanku uu ku leeyahay arrimaha amniga waa iska cad yahay. Horta kow, guddiga amniga ee baarlamaanku waa inay aruuriyaan waxyaalaha amni darrada ah ee ka dhacay state-ka Hirshabeelle, documentation ka sameeyaan, dabadeedna baarlamaanka kayd looga sameeyo, fayl loo furo. Nawaaxiga Hirshabeelle ha nooga keenaano guddiga baarlamaanka uga aadan amniga, ha nooga keenaano jawaab waxyaalaha ka dhacay Hirshabeelle oo meel walbaba ka dhaca ee gobollada tuulooyinka iyo degmooyinka. Iskuma gudbi karno fanaan jira loogu shaqeeyo, fankeeda ma haysano. Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo shirgadoominaya kulankani, ayaa waxa uu sheegay in ahmiyadda gaarka ah ee arrinkani ay tahay in la helo meel lagu jiheeyo arrimaha amniga ee soo laalaabtay ee deegaanada Hirshabeelle. Gobolka Hirshabeelle runtii doodii halka ka dhacday aad iyo aad u mahadsan tihiin. Baarlamaanka iyo xukuumaddana insha Allahu tacaala waa iskaashan doonaan. Dowladda dhexana waxaan ka codsanaynaa inay amniga wax nagala qabtaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle dowlad goboleed xurduna inta badan yacni Hirshabeellena ay nabadgelyada dhibaato badan u geystaan. Ajendaha amniga ee baarlamaanka Hirshabeelle uu ka doodayey waxa ay ku soo aadaysaa xilli xaalado amni daro ay ka jiraan deegaano si toos u hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, waxaana dhanka kale arrinkani uu ku soo beegmayaa xilli ciidamada Amison qayb ka mid ah qaybta Burundi la shaaciyey in ku dhawaad 1000 askari deegaanada maamulkani ay ka bixi doonaan. Cabdifataax Axmed Macluw, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.